isla xisaabtanku waxa uu ka bilowdaa meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseysa. Waxaan idiin sheegayaa in miisaaniyadda sanadkan aan baarlamaanku u gudbinay ay ka duwan tahay wixii miisaaniyad waddankan la gudbin jiray. Waxaa ku jirta kow, in la kordhiyay lacagta amniga oo markii ugu horreysay aan u qoondaynay lacag miisaaniyadda ku jirta oo looga shaqeeyo sirdoonka keliya. Waa markii ugu horreysay waddanka oo aan miisaaniyadda ku soo darnay dhaqaale ka badan $5 milyan oo loogu talagalay in lagu dhiso iskuullo lacag laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daray dhaqaale lagu dhisay isbitaallo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro $3 milyan oo lagu dhiso dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan laga soo tuugsan dalka dibaddiisa. Waa markii ugu horreysay ee loo kordhiyo dhaqaalaha miisaaniyadda akademiyada afka iyo suugaanka, akademiyada af Soomaaliga in loo dhiso dhismaheedii uu nagala kaash naga caawinayo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lagu soo daro dhaqaale lagu dhiso warshado milatari ama waxyaabo kale oo muhiima dharka milatariga loogu talo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu miisaaniyaddeeda ay ku salayso mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Markii ugu horreysay 27 sano kadib in la bidaabi doono in dalkan laga hirgeliyo jidad waaweyn oo isku xira magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Markii ugu horreysay oo laga ansixin doono waddankan in la dhiso guddi madax bannaan, waa idinkugu soo celinayaa, guddi madax bannaan ka madax bannaan dowladda iyo xukuumadda oo la dagaalamo musuqmaasuqa oo dhaqaalihiisa haysta oo xaq u leh inay cid walba dabagalaan soona xiraan cidda qiyaamaysa xoolaha dalka. Haddii aad rabtaan inaan lacag la idinkugu soo dhiibin hay-ado kala duwan oo dibadda ka yimid, haddii aad rabtaan inaad idinku adduunyada la macaamishaan oo aad qaadataan deyntaad rabtaan si aad uga dhisataan dhismooyinka iyo jidadka sidaas u eg, ma ra-iisul wasaare hore Soomaaliyeed baa idin soo hor istaago sidaas idinkugu sharxay. Xukuumaddu waxay bilowday inay ka shaqayso in la dhammaystiro dastuurka ummadda Soomaaliyeed, in waddankan loo daadejiyo in xisbiya loo gudbo, in la dhammaystiro qaybaha kala duwan ee cadaaladda si loo helo golaha adeega garsoorka, loo helo maxkamad dastuuri ah, loo helo garsoor dhammaystiran si isqabqabsiga uu dalku uga dhammaado. Waxaan idiin sheegay in loo baahan yahay kow, in waddanka dhaqaalaha iyo tuugsiga laga xoreeyo soo maaha, labo, in loo dhiso ciidan dalka difaaca, saddex, in la dhammaystiro laga bilaabo hadda oo miisaaniyadda ku darnay heykalka dowladnimo oo dalka ka dhimay.